بسم الله الرحمن الرحيم. مقعيكو و وضي أحمد علي الفحلة وشوغي مقالة بربرا حداني ذي هو ربو وان اي روح كتابتو اسكو شاندينتي ومدحويني في سمي والله هو ماركو وحوين انا يسمي نيسو وح معنا او اوران كرتو والله وح معنا ابي حمبار سنين مقرنا يانو wuxuu sameeyay isku shaandheyn tii awalba dadku ka cabanayay dhanka ka rarayd isku shaandheyn dhanka rarayd wuxuu maan anigu u arkay war maxaa inaga maqan inuu yidhi madaxweynuhu maxaa inaga maqan de wasiirka maaliyadda inaga maqan inuu soo isagana keena anigu taas aan u arkayaa marka waxa weeyaan de konton xil oo isku suldaana ayuu buu madaxweynuhu isku xeeray madaxweynuhuna waxaan leeyahay intii uu siilaayay iska duway ayuu isagu soo dhaweystay kulan kale soo gashaday siilaayay wuxuu iska duway wasiirka arrimaha dibadda wuxuu iska duway gudoomiyaha maxkamadda sare wuxuu iska duway taliyaha ciidanka wuxuu iska duway wasiirka aniga intii uu siilaayay iska duway ayuu isagu kulan kale soo gashaday xilligu in ciyaal mucaaradka ku ahaana sidii uu hadli jiray waxaad moodaa inuu iminka isagu is sheegayo madaxweynuhu waxaan leeyahay arrintu waa inkaa ma waxaan kaloo kalmad ka odhanayaa inankii raaca gabururka ahaa ee madaxtooyada ee xamili waayey dhaliilihii xusbiga wadani ee shalay tal soo kilinkileeyey sidaa fayeenka u hadal mas-uul sidaa fayeenka u hadal sidii maama milyuun baad u hadashay bantiun baa kaa dhignay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.